guddida joogtada ee golaha gurtida Soomaaliland ayaa u yeedhay gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf si ay wax uga weydiiyaan hawlaha hay'addu qaranka u hayso. Kulankan oo ay warbaahinta dibadda joogta ee hay'adda ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha gurtida Soomaaliland Liban Saciid Cabdullaahi Yasir. Tayada ama fayaqabka quality control la yiraahdo annaga u yeedhay arrimo gaar ah ugu yeedhay waanu isku xog wareysanay meel aanu dhiganay weli baaritaan iyo hawlaha noo socda marka ha ka hor degin ee xogta inta dambe suga dhanka kale gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa ka hadlay tubaaka dalka soo gashay oo lagu eedeeyay in ay hay'addu fasax u siisay cidii dalka keentay in ay soo geliso wuxuu ahaa hawshan laga hadlay ee ku saabsan tubaakada waxaan isla afgaranay oo aan isku waafaqnay tubaakadu meel kasta ay joogto iyo wuxuu ahaa sideedaba inay tahay wax caafimaad darro u keenaya dadka iyo dalka waan isla waafaqnay waxaan kale isla waafaqnay sharcigii tubaakada dalka taala ama tii hore noqoto ama tan noqoto sharciyada iyo sifooyinkii ay ku soo galeen dalka taana waan isla waafaqnay waxaan kale isla waafaqnay in laamaha ay khusayso arintani oo bulshadu ay ka hadleen oo culimadu ay ka hadleen in aanu ka wada arinsano sidii loo sameyn lahaa xeer ama sharci lagu xakameeyo tubaakada ama wax alaali wixii caafimaad darro u keenaya laakiin sifo sharciyeed dalku soo gala tubaaka ka soo horta caafimaad darro bulshadu ku keeni karta marka taa sabab ma fasaxay bulshada u bayaamid tubaaka kasta oo dalka soo gasha ama sigaar ha noqoto ama e-sigaret ha noqoto ama buuri ha noqoto ama tan kale ha noqoto caafimaad darro ayay keenaysa annaguna raali kama nihin wax caafimaad darro keenaya laakiin waxa ay leeyihiin wado sharci oo loo soo maro sifo sharci inuu ku soo gasho laakiin gudoomiyaha dawladda kala duwan wada shaqeyn ayaa naga dhaxaysa xeerka hay'addu tayaduna wuxuu ku leeyahay role wada shaqeyntaas xeerka hay'addu tayadu role-ku ku lahaa waanu ka qaadanay wasaaraduna role-ka ay ku lahayd way ka qaadanay wasaaradda shanta cisho gudaheeda kuna hakisay kuna baadhay kuna fasaxday adigaaba igu yiri wasaaraddii baa fasaxday marka su'aashaada aad weydiinaysaan haddana aanan fasaxay waa maxay anagu waan idin sheegnay wasaaradda ganacsiga wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha oo dhan waxaa naga dhaxaysa wada shaqayn alaabadeedi baan ku taaganna aqribina caafimaadka awqaafta xaaraan iyo xalaal waxa ay tahay intaba waanu ku daba jirnaa waxa aad sheegteen ama ganacsi iyo wasaaradda ganacsi ha noqoto ama fayadhowrka ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto iyo wasaaradda beeraha waa la isu wada keenayaa waa aan cad baa laga soo saaray.